biyaha waan u rafaadnay waan u silacnay subax walba waxaan u dheelmanaa mar kaambohoosaan aadnaa mar waxaan aadnaa xaafadaha hoose oo suuqa u dhow biilaan baahsan oo soo noqnoqotay ayaa ka taagan xaafado badan oo ka tirsan xeryaha dhadhaab ee dalka kenya gaar ahaan xerada qaxootiga xagadheer halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed biila-aan aad u weyn oo soo wajahday dadka ku nool meelaha inta badan biila-aanta ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin qaxootiga dhowaangalka ah ee dib kaga soo biiray xeryaha dhadhaab halkaas oo ay ka jirta biila-aantii ugu xumeed qaar ka mid ah dadka nala hadlay ee biila-aanta ka cabanaya ayaa sheegay in muddo ah ay waayeen biyo nadiif ah oo ay cabaan ayna ka cabsi qabaan in xanuunka shubanbiyoodka oo ka dhasha nadaafad xumada iyo biila-aanta uu soo wajaha halka mar hore xaafadaha qaar uu ka dilaacay cudurka shumabiyoodka oo qaar ka mid ah ubadka dadka ay biila-aanta haysa soo ritay magacay sadaada xaawo muumin cabdala waay biyola-aan awgeeda saddex bilood ay biyola-aan aanahay biyaha waan u rafaadnay waan u silacnay subax walba waxaan u dheelmanaa mar kaambohoosaan aadnaa mar waxaan aadnaa xaafadaha hoose oo suuqa u dhow marka biyo aad iyo aad baan ugu rafaadnay saddex bilood tahay bishan oo biila-aan aanahay dhibaato weyn bay qabaan nadaafad daraa soo wajahi rabtaa ilmihii biyo loo qabeynaayo ma lahan wax dhar loo dhaqaayo biyo oo dhar loo dhaqaayo ma lahan rafaad isilac haddii hal jirgaan oo bari aa kusoo heshid cabadii aa ku barisid subaxdii wax oo shah ugu karinaysid ma laha rafaad isilac aan u rafaadnay meeshan waa u saarin yahay aad iyo aad dad badan oo guuraaba jirtaa wadda oo ifi iyo meelahaas u guuray oo biila-aan darteeda oo oom iyo rafaad iyo silici oo haasto darteeda oo dhaheen oo annaga meeshan maba rabne ifi iyo meelahaasaa u guurayna aa dhaheenaa jirto daacun aad iyo aad baa loo halas qabaa gabadhii oo hadda koow a hadlaysa oo luul la dhahaayo saddex caruur ayada dhashay daacun ugu dhacay isbitaalka toddoba beri sideed beri lasoo jirtay xaafada wax biyaha ma yaalaan markaa biyo dadka subaxdii macnaha waxaa loo baxaa kaambocoos baa loo aadaa marka hal jirgaan baa la qaataa ka badan macnaa lama qaadan karo marka lacag macnaa oo biyo ay ku gataana ma haystaan dadka waa iska masaakiina dad qaxooti oo goor dhow soo degay xaafadaha haddii laga soo gaar waayo oo hay-addii ay kasoo gaar waayso waxaa qarka loo saaran yahay xaafadahan idil macnaa in laga qaxayo biila-aanta ka jirta xeryaha ayaa xoogaysatay kadib markii matoorada biyaha keediya ay waayeen shidaal lagu kiciya hay-adaha samafalka ah gaar ahaan kuwooda u qaabilsan arrimaha biyaha xeryaha dhadhaab ayaa dhankooda sheegay in ay waayeen waddooyin ay soo marayaan shidaalka oo markii hore laga keenayay gudaha dalka kenya kadib markii gawaarida shidaalka soo qaada waddooyinkii ay adeegsanayeen ay ku soo rogmadeen daadad aad u baaxad weyn oo ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee ka curtay gobolka waqooyi bari dadka biila-aanta ka cabanaya ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka ah in xal laga gaara arrimaha biila-aanta ee kusoo noqnoqotay xaafado badan oo ka tirsan afarta xere ee dhadhaab ay ka kooban tahay waxaana hadda biila-aanta ay sababtay in dad fara badan ay masaafo dheer u maraan sidii ay biyo nadiif ah u heli lahaayeen inkastooba hadda xaafadaha badankood aanay isku dhaamin in biyo ay u soo dhacaan maadaama sida la sheegay ay shidala-aanta ka taagan tahay xeryaha badankood waxaa la yidhi shidaal ceelkii lagu kiciyo ma laha ceelkii dhannaa ee qarankan uu ka dhaansanhayay shidaal lagu shubo oo ku kaco saaka biyo lagu siiyo ma laha la yidhi awrti intii la dhaamiyey dabada laiskugu xidhay weeye magaalada dabada iskugu xidhan tahay saasay u wareegaysanaysaa olol maaha dadku shuban buu qarka u saaran yahay shubankii waaba la bilaabayba hadda dad baa bilaabay biyihii waa nagala jaray waxaa nala yeelay nisiba saacaddiiba waxaa la leeyahay bolog baa biyaha loo furo waxaan rabnaa hay-adda waxaan ka rabnaa caalimka adduunka waxaan ka rabnaa israaqadda ilaahay baa bixiyaay biyaha horta biyahaba u daran biyaha in naloo soo daayo qaxootiga weliba xagar dheere si biyola-aan baadsan baa haysataa guryo waxaa la sheegaya maaragtay qariib saddex beri aan biyo helin si kastaba ha noqotee haddii biila-aanta ay sii socota qaar ka mid ah dadka ku jira meelaha iska dega ah ee ay dhowaan xeryaha kaga soo biireen ayaa sheegay inay u guuri doonaan xeryaha kale si ay uga helaan biyo nadiif ah oo ay cabaan inkastoo xeryuhu aanay isku dhaamin biyaha oo biila-aanta ay ka wada taagan tahay waxaana hay-adaha samafalka ay dadka ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii wax badan looga bedeli lahaa arrimaha biyaha la xiriira oo dhibaatooyin badan dadka ay ka tirsanayaan aadan cabdi cabdulaahi murtiile warbaahinta shabeelle xeryaha dhadhaab abka dahab balaas
ولوگو سمعی هب کیو کو عصر سنا. وعده هد هال میل کو ده هلی کرتا. نمان دگید دهبشیل گروپ. ادیگو استعمال ایا. اپلیکیشن کد ده بلاس و دگی دیراد لوگو سوکردی. کو بیحی کو ایبس کو کایتسو. ده بلاس. هب کو کو عصر سنا. ایت کو معمولا کرتا لعکت هذا.